dhowr maalmood ka hor diyaaradaha dagaalka iyo ciidamo militari oo ka socda Pakistan ayaa gaadhay Saudi Arabia taasoo qayb ka ah dhaqangelinta heshiis difaac oo u dhexeeya labada dal oo la saxay sanadkii hore. Arrintan ayaa ku soo beegantay iyadoo Islamabad ay martigelisay wadahadal u dhexeeya Iran iyo Mareykanka oo ujeedkoodu ahaa in lagu soo aftiro dagaalka lagula jiro Iran, balse aan laga gaadhin horumar weyn, iyadoo ay jiraan warar sheegaya inay weli socdaan dadaalo dhexdhexaadina oo lagu qabanayo wareeg labaad oo wadaxaajooda maalmaha soo socda. Wasaaradda Difaaca ee Saudi Arabia ayaa sheegtay in ciidamada la keenay ay ku jiraan qorshaha xoojinta iskaashiga difaaca ee labada dal iyo taageerida amniga iyo xasiloonida heer gobol iyo heer caalam. Dhanka kale, sarkaal Pakistani oo aan rabin in magaciisa la shaaciyo ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamadan aan loogu talagelin inay weerar cid ku qaadaan. Tallaabadan waxay dhalinaysaa su'aalo badan oo ku saabsan waqtigeeda iyo macnaha ay xambaarsan tahay xiriirka ay la leedahay mustaqbalka damaanadaha amni ee Mareykanka iyo Khaliijka, iyo sidoo kale caqabadaha ku saabsan iswaafajinta tiknoolajiyadda militari ee Pakistan oo badankeedu ku salaysan yahay Shiinaha iyo nidaamyada difaac ee cirka Mareykanka. intaas waxaa dheer, waxaa jira su'aalo ku saabsan saameynta arrintani ku yeelan karto doorka Pakistan ee dhexdhexaadi ahaan oo la filayo inuu noqdo mid ay aqbalaan dhammaan dhinacyadu. Tallaabadan waxay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan waqtiga ay ku soo beegantay iyo saameynta ay yeelan karto xiriirka ay la leedahay mustaqbalka damaanadaha amni ee Mareykanka iyo gobolka Khaliijka, iyo sidoo kale caqabadaha ka imaanaya iswaafajinta tiknoolajiyadda militari ee Pakistan oo inta badan ku salaysan shirkadaha Shiinaha iyo nidaamyada difaaca ee Mareykanka. Waxay inta dheer, arrintani waxay saameyn ku yeelan kartaa doorka Pakistan ee dhexdhexaadi ahaan oo la filayo inuu noqdo mid ay aqbali karaan dhinacyadu. Xasan al-Shahri oo ah khabiir amniga iyo istiraatiijiyadda Sacuudiga ayaa u arkay in keenista ciidanka cirka ee Pakistan ee dhulka Saudi Arabia ay muujinayso isbedel Sacuudigu ku doonayo inay ku kala duwanaadaan damaanadaha amniga, taasoo ku jirta qaab dhismeedka iskaashiga difaaca ee labada dal. Wuxuu tallaabadan ku tilmaamay xeelad caqli badan oo isu dheelitiran, maadaama ay dhinacna ay iskaashi kula jiraan Washington, dhinaca kalena ay dhisanayaan awood gacan saar la leeyihiin Pakistan. Heshiiska difaaca wadajirka ah ee istiraatiijiga ah ee Riyadh iyo Islamabad kala saxeexdeen Sebtembar 2025 ayaa dhigaya in weerar lagu qaado midkood loo tixgelinayo weerar lagu qaaday labada dal. Horumarkan looma eegi karo si gooni ah, maadaama uu qayb ka yahay jawi ballaaran oo lagu arkayo shaki sii kordhaya oo ay dalalka Khaliijku ka qabaan kalsoonida damaanadaha amni ee Mareykanka, iyo sidoo kale dadaal sii xogeysanaya oo lagu raadinayo badala ama cid buuxin karta firaaqa dhanka amniga ee ay dareemayaan dalalka Khaliijku. khabiirka Sacuudiga ayaa saadiyay waraysi uu siiyay BBC Arabic in heshiiska difaaca istiraatiijiga ee lala galay Pakistan uu kordhin doono qiimaha iyo cawaaqibta weerar kasta oo suurtagal ah oo ka yimaada Iran ama xulafadeeda ama dhinac kale, si ay ugu qasbanaadaan inay dib ugu fiirsadaan xisaabtooda kahor inta aysan beegsan Saudi Arabia ama dalalka Khaliijka. Heshiiska difaaca ee labada dal ayaa la saxeexay bilo kahor inta uusan qarxin dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iran. Sidaa darteed, imaanshaha ciidamada Pakistan waxaa loo arkaa tijaabadii ugu horeysay ee muujinaysa sida dhab ahaan loo dhaqangelinayo heshiiskan, xitaa haddii ujeedkiisu aysan ahayn in la weeraro cidna, sida uu sarkaal Pakistani u sheegay Reuters. Sanadkii 2015 Riyadh waxay Pakistan ka codsatay taageero militari oo ku saabsan dagaalka Yemen, balse baarlamaanka Pakistan ayaa markaas diiday codsigaas. Sida uu sheegay Xasan al-Shahri, xaaladdu maanta way ka duwan tahay maadaama hadda uu jiro heshiis difaac oo rasmi ah oo u dhexeeya Saudi Arabia iyo Pakistan. wariye Mareykan ah oo Sebastian la yiraahdo oo ku takhasusay arrimaha difaaca iyo militariga ayaa isna waraysi u siiyay BBC Arabic ku yiri waxaa mudan in la xasuusto in dagaalka Yemen uu arkay faragelin dhulka ah oo weerar ah oo ay Sacuudigu ka sameeyeen gudaha Yemen, halka mowqifka ee Sacuudiga ee dagaalkan hadda uu ka kooban yahay difaac. Sida uu sheegay cilmi baare Masri ah Dr. Mustafa Shalash oo ah agaasimaha qaybta daraasaadka xarunta Koonfurta Aasiya ee daraasaadka Carabta, joogitaanka ciidamada Pakistan ee Saudi Arabia wuxuu sheegay inta badan inuu yahay astaan muujinaysa ka go'naanshaha difaaca ee Pakistan oo haysa boqortooyada iyo fariin cadeynaysa. Wuxuu ku tilmaamay daacadnimada Islamabad ee xulafadeeda. Arrintan ayaa si gaar ah muhiim u noqotay iyadoo su'aalo laga keenay gudaha Saudi Arabia ku saabsan doorka Pakistan.